Assalamu alaikum walaalaha qaaliga ee kusoo dhawaada channelkayga Maria Cooking & Beauty. Fadlan inta nagu cusub waan soo dhaweynaynaa channelka, subscribe-kiisa saar, like, comment fikirkaaga nala wadaag. Waxa aad jeceshahay in channelka lagu soo kordhiyo insha allah. Fikradaada waan ku tixgelinaynaa, ilaahay hadu idmo. Intii hore nala joogtay waa mahadsan tihiin nala jooga, waan idin jecelnahay layga commentiga inaad sii sheer gareysaan, taas un hanaga bakhiilinna insha allah. Maanta waxaan rabaa inaan idin la wadaago macmacaan yar oo maaragtay aad u fudud oo aad ka helaysid caruurtaada ka helayaan, adiga laftigaaga ka helaysid insha allah. Waa casiriya, hadaa maaragtay casiriya camal xooga helahaas hadaa kasoo tuurto caruurtaada ku farxayaan gurigaaga inta joogto adiga laftirkaaga. Maasha allah, aan rabaa inaan idin la wadaago insha allah. Saxaabey, wasocod wanaagsan adigoo mahadsan fideoga bilaaw ilaa dhammaad dhammayso, waxbaad ka faa'iideysaa insha allah. Kan hadaa wax ka faa'iidin kan ku xigo, am shuur inaa wax ka faa'iidi doontid, aad ka heli doonto insha allah. Isku mid ma ahan dadka, waxaa laga yaabaa inaad kan ka heli weyso, laakiin am shuur kan ku xigo next videoga waad ka helaysaa insha allah. Saxaabteyda, waxaan rabaa hadda inaan idin kala sheego meeshaan waxaan ku heesto. Baaquligaas waxaa iigu jiro waa qumbaha qalalan, qumbaha qalalan baa iigu jiro. Sidoo kaleetood inta waxaan kusoo shubtay waa dark chocolate-ka aan ma aragtay aan soo yar jarjaray, kabacdi biyo karkar eh aan kusoo qasay aa meesha iigu jiro. Baaquligaas kaleetoodna waxaa iigu jiro waa caanaha macaanka eh. I hope caanaha macaanka waa wada naqaanaa, gasaciisa waa kaasaa caanaha macaanka eh. Anii hadda wuu iga dhammaaday, gasacaas waa ewer, laakiinse muhiim ma ahan hadoo kaa dhammaaday inaad maaragtay magaalada u doonto, gurigaada ku samaysan kartaa, waa wax iska easy eh. Waa un caano iyo sokor iyo baking soda, halahaasa caanaha macaan laga sameeyaa. Channelkaygana wuu ku jiraa anigoo sameynaayo, waad ka daawan kartaa saxaabtayda qaaliga ah. Halahaas aan rabaa maanta inaan macmacaan yar kasoo saaro insha allah. La socod wanaagsan. Qumbaha qalalan markaasaa bacdiisa supermarketyada laga helaa, waxaa laga yaabaa dad hadday yaqaaniin inayna qaar aqoonin inay qaar yaqaaniin baa laga yaabaa. Marka bacdiisa waa tasa idin tusay. Saxaabe, hadda waxaan rabaa caanaha macaanka ah inaan qumbaha in yar kaga soo shubto, ma ku wada shubaaye laakiin qiyaas adi, maxaa yeel waxaan rabaa inaan kuuskuuso. Marka qoyaanka wax badan inaan ku shubo ma rabo, in yaroo qiyaas igu filan oo macaan iyo testi fiican oo iigu maaragta qumbahana oo iigu noqonaayo biyo biyon oo iga noqonaynin baan kusoo shubtay sidaa ujeedaan. Intaana hadda si fiican iskugu walaaqayaa, waxaan gacantaan hadda la galayaa, gacantaan si fiican iskugu dhex gelinayaa sida adoo cajiin qasaysa camal, baa si fiican iskugu dhex gelinayaa insha allah. Hadda waan kasta si fiican waa isku dhex geliyey, marka waa inuu kuskuusmi karaa, qoyaan badanna ma naga ahan maasha allah. Saa ujeeda waa kuskuusayaa hadda insha allah. Hadda waxaan soo qaatay saxan, waxaan rabaa inaan qumbihii aan kuuskuuso.
أصحابي سيدان كوس أنكوس كوس هاي هاد أنكوس أمينة إن شاء الله وأنكوس لابنينا سيدان مركا صو وذا كوس كوس هذا وكسا وانصو وذا كوس كوسي سيدا أجيتان مركا هاتو هاروائنا دحدح قليو شوكليت كي بان دحدح قلينا يا حبت حبت أقولنا يا ما شاء الله سيدا سأقول سو ما أردتي أن راح أقولنا حبت حبت هذا سيدا أنا كسر أمينا يا إن شاء الله كسر قنينا ما شاء الله هذا وانصر أمي سيدا أجدا إن كرك وحاء أقصو ششوي حواي آنه معنا ويسو هري بان كرك أقصو ششوي سيو معان كيسا يو مارتي وح اسكو ديلي تيران او نقضة ما شاء الله خروح ديسا لما بقياسي كرو عافي معان سيدا أجدا marka hadda waxaan sameynayaa fridge kan gelinaya xogaa si uu ma aragtay xogaa u soo yara adkaada amal wax badan ma ku haynaay xogaa ka bacdi isku soo noqonayna maasha Allah hadda waa kana waan soo baxshay fridge kan soo bixiyay asxaabtiida qaaliga ah sida quruxda badan lagu noqday هاتن إيو حواي قيبت ردمسك ردمسك وردمسك إن شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ردن كيسة ما شاء الله لاغ مشاكين كارو تيستي كيسة معان أحدي سنوا كاساسي بس واي واقوم به عانيه أي شوكولات كي ما شاء الله ومع معان ير إسكفضت وعاد لو دقيقة كسطورن كرتون أصحاب تقاليق إيه وما هات سنتهين سيدا مر والبو إيه لساعتان فيديو ياشي دي أدعوة تان جزاكم الله خير.